Munaasabad tan ay ku qalin jabinayeen arday muddo dugsiga oo orbitay magaalada Burco ka baranayay qaybaha kala duwan ee kombuyuutarada ahna dufcadii afraad ee ka baxday dugsiga orbit waxaana ka soo qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Tugdheer mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale waxa uu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga orbit Cabdirashiid Maxamed Muuse iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi orbit iyo mas'uuliyiin iskuulka waxaa la furay ama la aasaasay 2012kii bishii 9aad ka wadeedii imika wuxuu ku jiraa marka sanadkii shanaad dafacadana marka baxaysana marka waa tii afaraad marka xagga qalin jabinta tii koobaad marka waxay baxeen 2013kii waxayna marka tiradooda marka ay dhameed arday marka ay laab 100 iyo marka 20 arday ah kuwii ku xigana marka waxay baxeen marka 2014kii iyaguna waxay ahaayeen marka arday aad u fara badan marka 200 kor u dhaaftay qolada saddexaadna marka waxay baxeen iyaguna 2015 waxayna marka iyaguna dhamaayeen arday marka 170 iyo 160 ardaydana marka iyaguna caawa baxay halkan isugu yimi tirada marka ay dhantahay 150 arday waxay dhamaan isugu jiraan amase ay yihiin waa xagga IT-ga oo ku daray marka waxyaabo fara badan ee kamid ah xagga luqadda caafimaadka laakiin ardayda caawa qalin jabintan iyo roobixin ka bixiya saddex marka qaybood bay isugu jiraan xagga IT-ga waxa isugu jira marka qaybta hoose ee loo yaqaan MS Office-ka oo marka ay ka qalanjeeyeen marka arday kontana iyo xagga multimedia ay ka qalanjeeyeen marka arday marka maxay iyaguna 6 iyo arday iyaguna marka 6 kala ama dhowri 6 kala isaguna xagga ICT-ga wuxuu shaqeeyaa oo gobolku shaqeeyaa ardayda gobolka dhigantay ayuu furaya waxa si fiican uga faa'iideysanaya maadaama shirkadihii joogaan shaqaalaha shirkada u shaqeeya hal tusaalin baan ka sheegay orbit oranayo orbit waa iskuul wanaagsan oranayo waa iskuul tayo leh oranayo iskuulka uu ka horeeya tusaale waxay noogu filan shirkadda tala soomaali imtixaan ICT qaadanaysa ayaa 62 qof fadhiisteen imtixaankii ugu dambeeyay 6 qof waxay isugu soo haray 4 qof oo orbit ka socda 4 iyo 2 qof oo kale qofka ku guuleystay waa arday orbit ka soo baxay weyn iskuulada waaweyn ee marka Burco ka jira waxay leeyihiin mushaakil fara badan waxaa jira absenteeism dad habsaamaya waxaa jira dad la eriyo ama la ganaaxo waa in record laga hayo fiican oo aan ahayn kii gacanta lagu qorayay ee kombuyuutara si yaro sahal loo heli karo waxaa soo dhabay runtii u baahay marka Orbit College waxa garajeynaya inuu sii kordhiyo waxyaabaha annaguna aanu customers fiican noqono aanu ka faa'iideysano u bogaadinayaan ugu mahadnaqayaa runtii oo aan baleeyay ardayda qalin jabisay ee runtii tirada badan ee muddada soo waday barashadan iyo daraasadkan kala duwan waxaan ku hambalyeynaya maamulka Orbit oo hoggaaminaya engineer Cabdirashiid isla qurxa badan ee qaabka wanaagsan ee uu habeeyay dugsigan waxaa kaloo gabagabadii halkaa ka hadlay xildhibaan Mubaarak Biddi iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Tugdheer Xasan Jaamac waxaanay hambalyeeyeen ardaydani ka baxday dugsiga Orbit qaran jabisay ee maanta aynu joogna xafladdeeda waxaan Ilaahay ugu baryayaa marka hore in Ilaahay maartay cilmiga ay barteen in Ilaahay maartay uu ku anfaco inay ilaalay noqon kuwii waxa ay barteen aan khasaaro noqon ee ka faa'iida iyaguna ay ka faa'iideystaan dad kale ay ku faa'iideeyaan ujeeddadii xafladdan in hore in badan looga hadlay aqoontii halkan caawa lagu qaadanayay shahaadooyinkeeda ama loo xafladeynayeen ardaydu way noo soo bandhigeen dugsigan ama college-kan Orbit International wuxuu marka hore u dhaxeeya ardayda dhigata jaamacadaha iyo ardayda ka soo baxda dugsiyadan sare iyo shaqaale weynaha ama shirkadaha u shaqeeyeen ama dowladaha u shaqeeyeen dugsigani Orbit ee magaalada Burco ayaa bixiya qaybaha kala duwan ee kombuyuutarada iyo luqadaha mahad Cali Goodir TV-ga caalamiga Star Burco